أنا أرى كم مغطى بطلان بطلان تأسبوحها حتى كم مغطى ملحوينها بطلان ملحوين فحيينك بطلان ودوميها بارلمانك بطلان هنا يحل بالقالتي وحان فيني إني بلها وزيرها أسب باش إني كيشو إلى أثر وزير ومهيمة عبدولي محمد علي توافق الدرايستي باش أنا أقول مرعاوي وحان أقل من جاليات دالكا كايا بيشا وحا عانو دليلكا موجينينا ايه تري بيشو حبكي ومدحوينها بونتلان عبدولي علي داس وقيبيي حكومة دا دولة دولتكا بونتلان بيشو روحا اي ربطاين اي خصوصي صوئين بونتلان لوضا بستي او اي كومي نورين بيلا بادن او ديگان كاسي ودا ديگا او كسو تشيدا markii ugu horeysay saddex urur oo ay ku midoobeen halkaas waxa beesha waxa xusid mudan in 1998-dii markii Puntland la dhisayay ay wada dhisteen saddex urur siyaasadeed maadaama xilligaasi laga guurayay nidaamkii janaalaha ee beelaha loona guurayay hab maamul waxaa lagama maarmaan noqotay in beeluhu ay qaybsadaan awoodaha xukuumadda cusub ee la dhisayay xilligaasi iyo baarlamaankeeda si beel kastaaba ay ugu qancado waxa halkaasi laga dhiso ee ka soo baxa. Waxa aanu halkan ku caddaynaynaa in aysan marnaba fulin waxyaabihii lagu heshiiyey ee awood qaybsiga ahaa. Maamulka cusub oo imaaday oo isbeddelka oo aanu u sacabtamaynay ma noqon mid isbeddel doon ahaa in laga fiirsan waayo. Waxaanu si cad u leenaa haddii laga fiirsan waayo waxna laga bedeli waayo qaabka hadda wax loo dhisay oo wax u jiraan oo weliba ma saddexdii xukuumadood ee ugu sarreysay in hal beela la siiyo haddana wasiiradii ay hal meela noqdaan oo hal garab kusoo jeestaan haddii wax laga bedeli waayo waxaan noga fiirsanaynaa si toosa. Waxa weeyaan dowladda Puntland madaxweyneheeda waxa uu soo magacaabay inaysan ahayn bataatanba wax aan anagu qaadanayno ama aanu ka nahay raalli maxaa yeelay anagu waxaan ahay labadii xisbi ee wada dhistay Puntland.